بسم الله الرحمن الرحيم. ما أنت بشم ميتاي إن بشم مارس أيتاي لبو 2016 ما أنت وحن هلك ورصحفات كأوشددي سو أيتاي إن صوبن دينو وحقبت كأيضا كبدة أو أي مالين كهر أي صوغتين شن دومود أو كلو ميسي كشر الدردة أو بدن اللي وشريك رأيي دومهاس أو لقالي هاي يمنيين دومهاس وحالا يد صوغتي انت قد حيسا اندلا إلا بوساسو دومهاس سيدا غد بار كيسا وحوي ودومو شن حبا إيوه مدول با أو أواتو لبا حبو إلا صد حبو oo iyaga laftirkooda ku ayriiri ay u soo kalumeynayaan waa halkii ay ayuu kalunka ka gadan lahaayeen dadka Soomaalida gaadiidka ama laashashka Soomaalida oo u soo magalnaysa shaqeyn lahaayeen ayaa waxa weeye transportation ku waa weynaa ee qaadi lahaa ee geyn lahaa Yemen ayagu yihiin kuwii u soo kalumeyn lahaa ay iyagii yihiin waa weeye hal qof oo nafar Soomaali ah oo ka shaqeynaya ima jiro sidaa darteed waxa weeye way ku xadgudbeen runtii baa leeyahay sharciga kalluumeysiga ee Puntland waxaan aaminsanahay inaynu sharciga marin doono insha allah bismillaahi kariim in badan baanu u dignay siinay digniyo galaaxyo balse way ku waantoodi waayeen sidaa darteed sharciga la tiisanaynaa insha allahu waxa kaloon digniin siinaynaa ama wax u sheegaynaa waxa weeye dooma in kalluumaysatada kale ee doonaya inay si xalaal ah ku kalluumaystaan in ay qaataan liisamada iyo shuruudana u hoggaansamaan waxba ka halaabi maayaan dakhliga canshuurta dalka ay soo xareeyaan sababtu waxa weeye dalkan wuxuu ku dhisan yahay canshuur laga qaado qof ganacsada haddaan canshuurta la xareynin wax soconaya ima jiro sidaa darteed kuwarina sharciganu marin doonaa waxaan halkan bawaadinaya amaan uga soo jeedinaya runtii ciidamada geesiyaasha ee habeen iyo maalin ee BNPF ee habeen iyo maalin ku hawlan inay badda baaxadda weyn ay dhexmahaan oo ay wixii ku xadgudbaya ay soo qabqabtaan aad baan maartay ugu mahadcelinayaa waxaa kaloon aan rabaa inaan ammaan u soo jeediyo iyagana dadweynaha ama shacabka Soomaalida reer Puntland kaasoo maaragtay runtii la'aantood aanay waxba noo qabsadeen oo inta badan aad iyo aad nooga caawiya wixii ku saabsan informationada oo haddii ay arkaan wax ku xadgudbaya badda ama kalluumeysiga sharci darrada isla markiiba na soo wargeliya waa mahadsantihiin saxaafaddu laftirkiinnu waa ka qayb qaataan sidii aad u tusi lahaydeen dadweynaha Soomaaliyeed waxqabadka ciidanka badda Puntland iyo xadgudubyada dadka dambiilayaasha ay badda ku sameynayaan waana mahadsantihiin dadka waxaan ka soo qabanay waxa weeye inta u dhaxaysa meel u dhow meesha la yidhaahdo qandala baanu ka soo qabanay dadkuna waa fara badan yahay runtii aad iyo aad bay fara badan yihiin ilaa iyo 40,000 hadda way gaarayaan dadka baxaarida ee doomaha saaran sharcigan marinaynaa sharcigu wuxuu ka qabo kaasu baan u bandhigaynaa hay-adaha sharciga baan arrintaa waa jiraan soomaali soomaalidaas waxaa la yidhahdaa qabaan baa la yidhahdaa waa kuwa soo horkaca waa kuwa beenta u soo sheega waa kuwa qaata waxyaabaha aan macnaha lahayn ya waa isku sharci weeye waa dambiile iyo ninkii dambiga u fududaynaya weeye